لكن هشيس أنا ل شيءين بالله الله صحيح حق النقارة حق عافماتك حق محن راهيتو حق إذا ماذا حق النبي الدليل حسن حس ما يخيان قرن وأنا إني بالسوق وبكره وحن كمان نقرن ما بتحذو ده ناقه ده يقبله ده بقول وين السوق هنا يكف سواري وين وصارين نارن عقوبة وجلستي وح كل عي قيس كيسي حاس كيسي نارن haga social media habarro is soo qadimi doona iyo ka socda oo dhig doona waxana la qabtay waxana la qabtay bismillaahir rahmaanir rahiim maanta aniga abdullahi xaj ismaaciil waxaan doonayaa inaan ka hadlo labadii sano ee madaxweyne xasan sheekh maxamed uu joogay term 2 maxaa u suurtagalay maxaa u suurtagalin muxuu qaldan maxaa qalad la galiyay oo maartay lagu qalad la galiyay marka laba qaybood baan kala saarnaa maxaa suurtoobay baan leenahay labada sano waxyaabaha suurtoobay oo maartay waxyaabaha masiiriga ee suurtoobay baan maartay inuu ku hormarinaa waxa suurtoobay horta heshiiska dhawaa ee u dambeeyay heshiis la galo Turkiga iyo Soomaaliya ee arrimaha maritimeka iyo badda iyo shidaalka iyo ciidamada waa heshiis aad u ballaaran shacabka Soomaaliyeed aad buu soo dhaweynaya madaxweynaha waa lagu aamanyahay heshiiska uu saxeexay waayo wixii heshiis hore ee la galay wada halis bay ahaayeen inta la saxeexan madaxweynaha in badan baa laga codsaday maanu la saaxano maanu Turkiga way u yarano waayo Turkigu waa dawladda kaliya ee adduunka jirta ee Soomaaliya inay soo kacdo ay ka go'an tahay waad ogeydeen waagu prime ministerka hadalka uu soo galay waad ogeydeen bil iyo bar kadib ciidankii militariga ee Kenya KATF baa la soo geliyay iyadoo loogu dhuumanayo laba wariye oo ajnabi ah reer Yurub ah baa Soomaali baa shabaab afduubeen been bay ahayd iyagii baa sheegay inay been ahayd dhowr toban sano kadib iyagii baa cadeeyay marka waxa weeyaan isaga laga hortagay waxa la yiri waa laga hadii Turk soo gal waa Soomaali waa hagaagaysaa arrintii oo taas ahayd waad ogeydeen wixii hadda heshiis dhacay oo halis ahaa Soomaalidu way kacday meel kasta waxa taa ka sii muhiimsan baarlamaanka Turkiga baku ah gaari masiriya oo yiraahdeen Soomaaliya haday noo baahato waa caawinana war aduun ka meel ka dhacay ma jirto war Soomaali nasiib badan oo nasiib darana sida Soomaali uu nasiib badan tahay iyo sida uu nasiib daran tahay hoggaamiye mataqaana aan waxan fahmayn ama ka soo horjeeda waa arin cajiib ah ugu dambeyn heshiiskii madaxweynu waa saxay waan ku aamaneynaa waa qodob muhiim ah oo aanu leenahay arintaas waa sax waa socotay waxaan ku dareynaa arinta deen cafiska deen cafisku waa arrin masiiriya 5.5 billion dollar bay ahayd ilaa intaas oo sano soo socotay arrintii way soo dhamaatay laakiin dawladdii hore ka soo shaqeeyay sheekh Sharif ka soo shaqeeyay madaxweyne Farmaajo ka soo shaqeeyay inta badan dawladdiisa ay qabatay 70% ayadu qabatay laakiin xilliga xasan bay ku soo aaday creditigii buu leeyahay ku yaran waa le credit fiican buu ku leeyahay kaasna jaranjarada waa ka gudubnay inkastoo ay doonayaan deyn kale inaan qaadano markaan deyn qaadanaynaba lacag ay ku darsanayaan madaxda reer Yurub moogta horta saa ogaada deyn markaan qaadanayna ma waxaan noo sameeyay inay toos inoo soo gali sidoo kaasha no belaay waxaan soo gadanay waxaan idinku caawinaa mashruuc iyo kala mar waa la harayaa horta taan ogaada oo deyn wayna galeen laakiin meeshii taagnay jaranjarada waxaanu taagnay adag madaxweynu jaranjarada waa ka gudbay caqabadaas waa ku aamaneynaa arrinta saddexaad oo arrin masiiriya waxa weeye cunna qabateyntii hubka xasan sheekh horta waa nin nasiib badan laba jeer madaxweyne noqday waayaab laba jeer madaxweyne noqday laba jeerba laga qaaday cunna qabateynta hubka waa arrin xashiib ah gadaal baan ka sheegi doonaa 2012 markii laga qaaday oo la doortayba waati Obama uu yeeray maartay January 2013-kii uu 17 January la kulmay waati Abuukar Carmaan magaalada jooga oo khabiir ahaa oo foreign policy ga khabiir ku ahaa oo Soomaalina wakiil ah uga soo dhigtay maartay madaxweynaha ka horeeya Xasan Sheekh Shariif waati yiraahdeen maartay noobalami maartay madaxweynaha Mareykanka markaas uu warma waalintiin horta January 20 baa la dhaariyay halka hal gaar ka soo kale iyo kiba uu yeedhay barkii waa madam baa uu raadinay markii waatu la kulmay 17 January waatu xafiiska la geeyay Secretary of State kootii lagu wareejiyay waatu heshiis la yiri heshiis baanu kula galeynaa heshiis waa noo saxeex laakiin adiguna laakiin taas ah la sheegay adiguna dawladda waa aqoonsanayna oo maxay Sheikh Sharif aqoonsan waayeen barkii Sheikh Sharif heshiis kama ogolaanayo
وبحا الشيخ شريف لو يقادوا عرقبتين بك الشيخ شريف حل دوني محاكمتي اللي اريي ان با لسو قاداي او ليدي انت لرا ان لو امسيو شعبك الصومالي انو الشيخ شريف ما انتاجر سنه داسك لا امسيني بان كميرها لكن اي هاف نو تشويس انت بلاي كان لا الشيخ شريف اني كانان ان يكون انت بلاي راسنين وا كل وا لغا سو سوده مركا ارينتا عرقبتين تا وا وا لو ماريان مدخوينها أردت صدحات أفرت أفراد أنكو أمانة يوحوي صدح من مرة يا أمانة ماركسان إكسو رجع ولا إكسو شقية أمانة أفراد أنكو أمانة يوحوي قبل دي وكيل كقرمة ذا مذ الحلية جوا قرمة ذا مذ إنجليز كه إل إن لما إريين تودي فرماجتي يا ذكر رسول إري حلو جو إن الجراد بارس إرد على قصره صدواتني لما ساعد بودك اللقبتين كم هي الفلفل سووا كم حسوا إنجليزو أو يوين كجوا صدواتني لما ساعد لقبتين لكن قلادنا حسن at least وحنا أقلادي خبرتني وحنا أقلادي إن لعص بونسين حقيقة جودا ورقة لغور وحال خبرتني دوانا دبتة وخبر مرت إنجليز ده مش سياح حكومة إنجليز مريكان يو إمارات كمش سلاح حكومة إمارات قالوش قيسنا يا لكن إنجليز مريكان بس كلام مشن أوباما يقدر كم ربعنا هوش عبد العبيبة مركا يعني محمد إنه بدحونه أو قلادة إنه العثمانيين يصير أرنتها أما كل دين عيجا دعمة قانا كونسرتيف كا أما أنت سومال نمضى ودني أنت وحنو تاجر سنة بدحون أرنتها وهو تاجرنا إنك سوي كتمي ده مركي لسعنا للجراعة يلا دقينا يجي ويا مصنيد استراتيجية إنجليز كيف فلونيسي مركي الله بقول يا كنت اللي دلي مركي متقانا أنت سوقف متقانا لما كن لما بقوله كن تبي أكشي مركي لما بقوله كن اسم الله اسمين سقطي وقتي يوم كسرت كان فلسطيني صدقني يا فربال دلي حسن مركي ما كاذين مو كاذ مركي ما خسرين لكن مركي داني أوتك تي بو متقانا ودري ما يمرت ألا له يلا هذا أنا كوا دا واسو كذن واسو كذن ذلك من غير حياة ستانا وكتا جرينا أنت عشان تاجرين كحسن كيف حياة وحنو دجال يقول دروي كحسن صغ horta malti la doortay be fergalintii sheeyaha doorashada baa iyaga lacagta bixinayay abdu xashi abdullah gudoomiye aqalka sarweynaha aad saaxibunahay gudiga dhexe dhalinyarada soomaaliyeed baan soo wada galashay 12 May 77 waa muddo dheer daas saaxiban ahayn wani ka soomaali ana misana dhinac wqooy inuu madaxweyne soomaaliyeed miday kar uu noqon karo abdu xashi abdullah doorashada inta aan dhici 3 maalmood ka hor 2 maalmood ka hor 13 May wuxuu ii sheegay inuu laba jeer diiday imaraadku safiirkood inuu inay la kulmaan doorasho socota maxay kala kulmayaan waa qolada waqooyi keen wax kale ma aheyn waa qolada waqooyi keen bay ahayd intii way ka socotay doorashadii baa la galay oo xasan baa ku soo guuleystay laba xashay kadib wasiirka safiirka imaraadka hadduu silkii safiirka imaraadka soo wacay waan kula kulmayaa laba jeer labadiiba ugu diiday mar saddexaad waa mar waa laba jeer soo ma mar saddexaad xasan baa loo soo maray xasan markiiba la doortayba iyadoo aan ma taqaanaa in la dooran uu keenan prime minister ee dawladda sidoo waxba dhisan isoo dawladdiisi waxba u qaban imaraadka uu yeelato iska aaday intuu san aaday wuxuu cabdi xaashi iraac buu yiri cabdi xaashi waa aqalka sare maxaa ka qusay dawladda waxba kama qusayaan cabdi xaashi yiraahdo madax u taagay xoogaa in madax la soo jabiyo la doonayo in imaraadka la soo garaacaal rabay moogta la soo jilciyo عبد الحاشي سجع قري فيسبوك يسوق سوق قري مركب هذا حوينه هو يري رعوان جديدة أنت أورانا نو قري فيسبوك يكون قري هذا وهذا وحاسك كل شيء معها كتركتنا مع عبد الحاشي بقى قري أنت سوجر وفرجل أنت قومك فرجل أنت بركب حوالين تورد الصومالي حسب سياسة فرجل أنت يوقف قاتي ومتقن يوقف قاتي وحاكم حجنا يقرب كلا بربريت الدولة حسب مركب وحكم نقاقين الدولة دي بربريو هذا وراك سوى سوشيال نيو قاعد واه معناه لكن وحو قلدينا وشاقنا وحو قلدينا وادناش شيء درسته دو قاعد فرجالين تو وادناش شيء باي هاي بربورين الدولة دو وادناش شيء محو كبل عبي قدي مسوما سوين لري واي مسوما سو مدام ما سوى سوى أنا وقت مكين وها إما إن كهذا الله قدي مسوما سوى الله دجال كوك كلا أري قدي دورشة كوك كلا أري بره دورشة كلو سوى وطنوع كلا قدي جين دستور كوك كلا واي دستور كينو بدلو دنيا قلادي هر قلان ما يسيلان guddigi dhaqaalaha buu kala eryay dhaqaalaha in la booba la doonayo qoladii hormay oo ogolayna waa qoladii nacfiska waxa ka shaqeynaysay qoladii buu kala diray wuxuu kala diray taliyashii ciidamada ee waayarka ahaa hore buu kala diray waay ciidankii la beddela la doonayo ciidan cusub hadda la soo qoray in la kala la doonayo wuxuu kala diray guddiga adeega garsoorka waay adeega garsoorka maxkamadii dastuuriga hadii adduunyo dawladdu weelay war check and balance saddex qolaynu nahay qolana waa garsoorka qolana waa fulinta qolana waa baarlamaanka
موقف كوساس وين هو مكان الدريبة يا الله الله يا رب هذا الله ما الله يسوي وقاعد بلا بريق أصوات بالدولة ده حسن أي نقطة بركة أنت صابر دولة ما دي القوة ذا وحاس ورن وحنكون حجني إن قيم دولة ما دي كمان عيدك عيدك وال بربوري لبعتن يشون كن أو عيدا آه أو بالكستشن يا لبعتن كذا مشارك أو تلفون كأو صورعه أو تلبر هر سنة عليه أي صوت أبى إريتريا أي صوت أبى تركيا وجودها سمارت دلكي سو كل صوت أبى يكوي هرت ويحكى صار الاسكوها قاعدي والله جسارة ويحكى شن كها دولت حسن نكلا حسن خير وحبذن مو قبت وهذا وقت قبل هم بالولد يعلمي برسلا واحد الولد يعلمي أنا هنا كم تعب ملينا يا إذا كي أضيع شيء سكفر لي ويحكى جاب مو كسارة وحملشيا أنا هم كم شرقان شرب وطوري على خير الشقاء مصيري أو أدق بحبذن oo gaar ahaan u baahan in isaga lagu amaarbo ninkaas dawladdiisa ay soo qabtay marka xasan wuxuu bilaabay burburkii ciidanka xogga dalka ee waxa la bilaabay dagaal wuxuu galay madaxweynuhu uu yiri waxan galayaa ashaba baan la dagaalamaya waa arin masiir ah waxa ku taageersanay bakooradii cumaamad buu qaatay wuxuu ka duulay mid taqaana labada gobol ee mid taqaana heer shabeelle iyo galmudug buu ka dagay beer muhiim xoreey laakiin meelaha badan lama yaqaan sababtoo ah إذن كي باللودرة إذن كي غرغر يا متقنين ما كيس تمر كيف علها باللودرة بابور بنزين كيس ااا كجرو عذمر كيس قارب فريسنا يو ماشي يا شباب كي لو بلمي ما حلا قرعة سرعة كيس وقول إمام ويران تضبط كل ويل ترينر يسرع كيس هذي بالوس وحنا الشباب الشباب حن مركب كم قولي سنة مالين كبابي إذا كاني سراكيش حمر لو ما أنت أول لا لا ولا يعني وحوي نقول كشاف كلو كسودلي ولما ما تري كره ولا سدر لما ما تري كره هبل يهبل هذان رادة إلا عوا وضينا إلا عوا وضينا بركو حويا سياسة إذا كي أوسا بربوري سراكيش سياسة بقى لوكس وقاضي وحويا أن بربور حق لما إذا كيو غارسيا وحوك كلو غري بدل كود سيال كونو كلا أول أول جاي يوغندا أول جاي مصر أول جاي متقنا مركلة أول جاي ماشي اللي راد إريتريا أول جاي استحسن حبلاضة كواس أول بقى ريجنال بيسر سومال ودمين كيو هر إذا مدة سبوها أو سوماليات بوها بشار كود البنان كويالي تلف كود عاي لوجستي كده ودو هوب كا شيدال كا رصاصة وحين أب تو ليت بيا حين إذا كيو هر wax walba way wada garmaa hada kuwa tan markay baxayaan waxa la keenay ciid baa ciidan maleeshiyaan ah oo been oo beelaysan oo goboleysan oo saddex bilood soo qaatay oo waxba kale ogeyn kuwa baa bitirkoodii la keenay intii lagu masii akaan ciidan kale baa kuwii ka yimid taqaana Eritrea tababaradoodii baa la soo qaaday ciidan kale oo tababara kuwa bil aba waxa la geeyay bal doog la hada waa bil koofiyad cas tan loo soo galay madaxweyne madaxteeda la geeyay bal ciidan bil ilaahay ku dhaashay fiiri ciidan tababarkooda bil ilaa saddex bilood yahay oo sida qoriga loo rido oo loo cadeeyo iyo sida loo labisto oo kaliya yaqaana baa madaxtooyada qaranka lagu aaminayaa oo mataqaana ragga experiencerka oo cid walba laha oo soomaali aha oo u dhaartay waddanka lagu bedelaya marka waad u jeedaa burburka ciidanka ku socda innaba waxaan innaba la qaadan karayn ciidankii shisheeyuhu gacanta ku hayay sida danab oo kaleeto oo mareekanka soo tabaray tabar waxay soo qaateen aan inaba caadi ahay waad ogeyd markii meelaha shabaab ay galaan hal laga bedeli jirin weli danaba shabaab la dagaalamayse wax laga dilimaad baqasheen maya danaba loo soo dhexgalay maya ciidan waxay well trained ah ciidankii raashinkoodii la qaatay waxay cunaan bay waayeen abu taqaana raashinkoodii waa arta waa la gatay bakara loo gatay mareekankii baa soo jeestay ilaa wafdi la soo diro leedo what's going on iyaka waxan watay iyaka waxan ka dambeeyay hadana wixii dhaxsan ku talax tagay weeye oo ku talax tagay weeye marka xoyaa sidaas ciidankii loo baabiyay ciidan oo ma beelaysan loo soo qoray dhaqaalahoodii loo isticmaalay sidaas ma taqaan halka ciidanka halkaas ku baabay ee waa sugeyna qolyo social media ha lacag lagu siiyo hadlo waa sugeyna dhihi doona waa sugeyna iyaka iskaani doona dhihi doona xasan waxbuu qabtay bal muxuu qabtay ورفرت قضاب أخو أماني ورجع هراء قرتين مليار حسن وحق قرت مساج دون ثان مايا وكسي سعنا يا وحنو قد بيا إن حشيس إنجليز كلا لك عليه ورتولد إنجليز كوين وقولدي إنك على قيب سبارلين كونفرنس وقولدي أنك وقولي يا مرتي خاتمة أن الله تنك السنة لا تجعل مني صدّن سنة أي كوكا على إنجليز كنو لسعنا ديمات صدّن سنة أي كوكا على إنجليز كنو لسعنا ديمات ودتك أنا سا ولا تجعل مني ودولكان نساء قيبيه ومركي تغيي ان NFD وغادي خسار في اريا انا كبخيه با حسن ويرتي كالي بالين واي وحناي كوغين حسن
doorashada sibay qayb ka qaateen kharashkii baa wax laga bixiyay maraad ka loo diray dawlad kale loo diray intana dawladood oo dawladaha dheer isku dhanba loo diray ninka in la soo saaro oo ninkii hore ma taqaana uu ku tilmaamay madaxweynaha Jabuuti muxuu ahaa madaxweynaha Jabuuti magaciisa muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele miyuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele uu ku tilmaamay uu yidhi buur baad naga rideen buur buurtu yaa waayo waa farmaajo buurtu maxay ahayd masiirkii Soomaaliya Jabuuti baa ilaalin Jabuuti halkaas laga ilaalin jiray haddaad aragtaan madaxweynihiisa ee koreya adeerkiisa ahaa markuu ka hadlayo dowladda siyaad barreey Allah u naxariisay sida ay u shaqeysay wuxuu intaas oo balyan bay nagelisay la'aanteed maanaan jirtay YouTube kay ku jirtaa balad mis isu kumbeer garay adeerkii madaxweynaha aasaasay iyo isaga bar isu kumbeer isaga wuxuu leeyahay buur baan la ka riday maaragtay marka Ingiriisku waa ninkaas markiiba waa loo yeeray 17 baa loo yeeray November baa loo yeeray waxaa loogu yeeray shir London baa loogu yeeray hadda kor waan ka hadlay inaad daawataniin kale shirki baa loogu yeeray waxaa la yidhi waxaan doonaynaa ma taqaanaa inaad shirgudoon ka noqoto adiga Imaaraat meesha tan oo maartay qof macaawin cuntada adduunka maartay fursa kuurtiga laakiin heshiis aan la sheegin baa laga la saxay xagga dhaqaalaha xagga caafimaadka xagga maxaan idhaahayto xagga ciidamada xagga nabadgelyada xagga maamulka administration-ka intaas oo dhan heshiis koobaya oo dhinac walba maamulkii ka galayaan dawladdii bay galayaan baarlamaanka bay tareen gareynayaan marka maamulka lagu leeyahay waa hay'adaha dawliga ah ay leeyihiin tareen maasweynana dadna waa kala kharajinayaan waxaas oo dhan ingiriiska gacanta ku hayay nimankan waa wax intaa ka dar Ben Holder waa nimanka noo ah nimanka inuu ku haya taakada weeye xasan su'aasha aan wan milyan dollar joogtaa aan weydiinay shacabka Soomaali waxay tahay war xasan fursada uu helay aanu madaxweyne kale helin nimankii dalkeena saa u qaybiyey baa u yimid waxay yiraahdeen waxaan doonaynaa waa taramkii hore iyo taramka labada taramba waxaan doonaynaa khayraadkaaga kalluunka iyo waxaan odhan ayaan doonaynaa bay yiraahdeen xasan wuxuu awood waa inuu yiraahdo waa idin siinayaa NFT referendum baa hore looga qaaday Cabdirashiid Cali Sharmaarke Allah u naxariistaa keeno prime minister wixii loo dilay bay ahayd Cabdirashiid Cali Sharmaarke 62 bay ahayd markuu kanadi la shiray kanadi waa ka ogolaaday wuxuu yidhi referendum ha la qaado referendum ayaa laga qaaday 97% xitaa kuwa mataqaanaa gaalada oo maartay ladiga Soomaalida iyo Seelo iyo Marsabeed iyo Mooyaale bay xoogaa yar ka degaan laakiin waa gaalo waxayna Soomaali ma rabna iyo keena way Soomaaliya kusoo dhex karoon intaa kusoo dhex jireen sawa xilliga kale iyo waxa jaabjaabada way ka baqayeen inay qaadaan Soomaaliya isfahmeen Soomaalidu waa dad muslim oo kuul oo degan oo dadka caawiya bay ahaayeen ee minoritiska wuxuu ogol xasan wuxuu ogaa dhihi waayey wax kuwa referendum baa laga qaaday referendum hadda laga qaaday isi wax alla wax harta haddan ku saxiixaya xasan waa inuu taa ogaada khiyaano qaran weeye khiyaano qaran weeye waa inuu ogaadaa inuu saa yiraahdo inuu yiraahdo kanada wuxuu soo galay in ogaadeeya security council ka la keeno waaye kuwan security council la keeno markii la dilay kanada baa sheekada isbedeshay sheekada daras waa tii November 21st 1962 waa tii la dilay kanada moogtaa marka markii la dilay ingiriiska ku celiyay NFD tii kalena uu ka baxay ilaa intaas waa noo raaminay siyaad barre marmur dagaalkii galay madax Cabdirashiid baa galay 64-kii siyaad barre galay weli way socotaa qadiyadii xasan wuxuu awood waa inuu yiraahdo waa idin siinayaa qoladan referendum siiya qoladan siiya marka waxa weeyaan waxa weey khiyaano qaran buu ka cadaa ingiriisku waa kii London 1 London 2 London 3 waxa soo dhana soo qabtay shir noo qabtay waxa soo dhana waxa ahayd badda Soomaaliya iyo khayraadkeeda si looga faa'iideysto hadda kiiba ma taqaana weli inuu ku haya Ben Holder inoo ah waa ka gudbay Imaaraadka Carabta Imaaraadka Carabta waxaa la inoo ka dhigay Ben Holder marshi Ingiriiska iyadana waxaa la inoo ka dhigay dal dusha inaa ka haysta waa nayu maxmed aan aduunka ka jirin research sameeyay dhalinyaradiina kuwiina xamar jooga xasan shaq taageersa research sameeyay Imaaraadka waa la inoo hoos geeyay waxaa la yidhi Imaaraadkaas hoos tagaysaan iyakaas ka mar qaadanaysaan dalka gudihiisa ciidan ka qoranayaan dibadda kala imaanayaan idinkaan ogeyn bay meeshii rabeen kasoo dagi karaan cirkii kasoo degtaa dhulkii kasoo geli karaan badii kasoo geli ka simaayo calowla meeshii rabeen bay kasoo gelayaan Imaaraadku inkastoo Soomaaliya ay saas ayan ahayn laakiin wax loo soo xeshay stem benches ah baa loo soo xasan u saxeexay waa lagu qasbay laakiin markii la doortay Imaaraadku waa tuu aaday waa tan idin sheegay inuu Imaaraadka aaday waa tuu yidhi Cabdixaashii raa Cabdixaashii waa diiday Cabdixaashii waa nin wax kala garanaya wuu diiday ku raaci maayo buu Imaaraadka aaday maayo buu yidhi markuu diiday xasan sheekho intani dalosha inoo timi toddobaad la qarinayay baa inoo yimid corona virus ku dhacay madaxweyne mar ku fiin accidentina ma gelin waxa intaa madoobay waa wax loo geystay maxaa loo geysanayaa wuu sadkeeyay wuxuu yiri war waxa kan anagu saxiixinayna marka heshiiska la saxiix in aan Imaaraadka bashay uu xukumo wuu diiday qof ogolaanaya ma jiro
qof la soo doortay inuu aadaa qalad ahayd inuu dawladda dhiso oo raysal wasaaraha diro isaga la soo garaaco mid kale ha magacaabo marka inuu sida cabdixaashi inuu adkeeyaba ahayd oo isku adkeeyay kursiga uu ceebta iska ilaaliyo imaaraadku iminka kaliya maaha waxay saas u galeen yaban waxay saas u galeen liibiya waxay sameeyeen oo public labada dal cadaana oo la sheegay inakana waxay sameeyeen soo bixi doontaa amar uma soo baxsay ogaada madaxdooda naagahooda iyo gabdhahoodaba qol weyn la isugu geynaya kufsi wareed meeshuu in ka soo galay wey kufsi wareed loo geysanaya markaasaa laga duubaya taariikhda adduunka meel ka dhacday meel labada dal mooyaane waxaan imaaraadka sameeyey cuqubadii ka dhacday ninkii imaaraadka haysay cuqubada ku dhacday ee aan la sheegin ba doonaya inaan idin sheego waan raacinayaa guryaheena kuma jirto iyo guldaradeena laakiin ninkaasi wuxuu u geystay inakana waynoo geystay madaxweynuhu saanaynu aragn cuqubada u geystay waxa ku dhacay qoyskiisii xaaskiisii yarayd xaaskiisii yarayd rayaana miyay ahayd hayaana miyay ahayd princes oo xasaskiisa u yar way cararta way fakatay laba caruuray la fakatay safaaradda jeel markay u gashay imaaraadka ninkeedu waa brince iyana waa princes waxa weeye ninkeedu waa billionaire aabaheed allahu naxriista wuxuu ahaa kiin xuseen boqorka xuseen ee jordan buu aabaheed ahaa walaalkeedu waa boqorka hadda jira kiin cabdullaahi kiin xuseen buu aabaheed ahaa waa royal family gabadh ahayd oo reerkeedu iyo aabaheed iyo ninkeedu waxa u dhan a billionaire yihiin inay safaarad u gasho is-asarkii dalkeeda lagu sameynayay naagihii muslimiinta ahaa raggii muslimiinta ahaa ee guryaha iyo magaaladeeda lagu kufsanayay ee dad gaalaha south america south sudan laga keenay wixiibay mataqaanaa ay ku dhacday maata depression ku dhacay depression baa ku dhacay inaan ka hadlan doonayaa dhallinyarda soomaa inay fahantaan doona waxay social media la aadaan depression baa ku dhacay familygii sababtoo waxan bay arkeen war waxa idaacadaha adduunku sheegayaan maxaaskiisii caruurtiisaan ogaan karin waa ogaanayaan soomaaha depression baa ku dhacay waxay u gashay safaaradda jarmalka safaarada jarmalka kaxaysay qarshood ku kaxaysay koy soddon milyan oo dollar way qaadatay jarmal ba dadana ingiriiska tagtay way iska furtay waxay iska maxkamad ingiriis ba iskaga furtay waxaa maxkamaddu u xukuntay 728 million close to billion dollar ingiriisku waa ku faaran waxay dhahdeen marriage marata divorce settlementiska ugu weynaa history of u k ka dhacaabay ahayd baa la yidhi maxaa waxaa keenay ceebtaa keenay gabadha muslimiinta faamiliga muslimiinta waxa uu ninka imaaraadku samaynayo waa inaad ogaataa adigu haddaad wax xun suuqa kasoo samaysid gurigaagay ka go-an tahay sunnahaba inoo tilmaamo waay waad ogtihiin taasba si fiican baad u ogtihiin marka waxaa weye imaaraadku waxaasay sameeyeen sidaasaa imaaraadku gacanta inoo ku hayaa waan ka gudbayaa maraykanku heshiis buu la galay mataqaanaa markii hore waa tii loo diiday wax walba ciidankooda waa tii trump uu kaxaystay mordrandrasan baa loo saxeexay shan saldhig oo militari baa samaynana baali shanta iyakaa samaysanaya waan dhisanaa soomaala u dhisana iyakaa dhisanaya waxay doonaan dalka halkaa inay u fadhiyaan laakiin annakuna waa ilaashanaynaayo doorashadan maraykanka hadda socoto dee republican u codaynaynaa weliba u codaynana maahan waan gelinsiinaynaa waxaan dimuqraadiga uu meelahan ka wado dimuqraad wax badan oo badan oo xun bay soomaaliya u geysay dhibaatada soomaaliyaba dimuqraadiga u geysay marka waxaan rabaa halkaa inaan mataqaanaa aan halkaasna aan mataqaanaa ka dagaalano waxaan ku xoojinayaa mawaadir fandarasaantigii ay ethoobiya iyo soomaalilan kala saxeexdeen ma kala saxeexan karaan sababtoo waxaa la arkay xasan sheekh in imaaraadka wuxuu loogu soo geystay inuu mataqaana nin dhulka yaa leeyahay baa la arkay ethoobiya waxaa laka hadli maayo waayo marka la saxeexay saacada ka hor madaxweynaha soomaaliya iyo kajabuuti iyo sow jabuuti bay ku shirayeen waxaa laga shirayay khaatumaya sidii loo qabsan lahaa iyo istraatijiyadii iyo sideed qodobaad aragteen baa meesha lagu soo saxeexay markaasuu markiiba diyaarad raacay markaasaa isagii cumar gale waxay dhahdeen waan ogeyn waan aadayaabo yidhi waan u sheegnaha aadan way la ogaayeen way la ogaayeen laakiin maxaase saxeexaa la doonayay oo intaas milyan oo dollar la qaato marka sababta laysugu dhacsan yahayna lacagtiin baa laysku haystaa maxaa dhacay marka madaxweynahani waxyaabaha foosha xun ee dhacay waxaa weye ethoobiya shirkii 37 ee ururka african unionka ka dhacay addis ababa madaxweyne qol baa lagu soo xiray bal feeri sababta maadaama uu ka hadlay arrintii uu ka hadlay mataqaana mawarsaandarasaanikii baarlamaan labadii gole ee baarlamaan ay saxeexaan wixii uu isla saxeexay ay sharci noqotay waa officina bolitiin officiale bay ku soo baxday marka waa legal bilaash baynu baqanaaye ma taaban karo sharcigaas oo yaalla dalka itabi ma soo geli karto wayna handadaysaa isagay gelgelaysaa si ay wax uga seexdo haddaba waa gelgishay oo afar dhallinyaraa oo haybtiisa ah ay isku xaafad yihiin oo dowladdiisa oo dami jadiida waatu u diray la hadlay ethoobiya kenya tibshaxe maxuu ugu diraya
برلماني قلها برلماني يا دماغ سحري إن الله هذا شو معها the case is closed أردت أقول لما أعطينه كي قاعد بهي ماركين تاسر علي وأعطي هالك الغول كالوصو حري وأعطي لي يوسف مدحويني أفريكي أوري أقول الوصو حري قرق كوي اللاتنات بهي هيد ماركا سيدا سمتقى أنا هالك الوصو حري يا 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 كلو متقنا سالي يلي دولة كونغ اللي إحنا يا شنتي مدحونيه الله نحرس مصر شركة لواد ودمار نحنحات كأوكلا على أكتوبر 15 1964 كي أيا نكي برامج سركها كونغ وكل من بدلي ومرك كتانجنا هالسي وماس شامبي وديار دي سمانة يوحولي ديار دي سافر يصير تاور كله الله وحاله ومشوا بيزع سوقلين واركين الجديد يو أن لوغلين كريم جوه رجع آخر اسمه تري ديار قالوا قالوا نما سوقل مركي لو قاعدين سوقل أنا في أي بيد عليه حلو حلو مركي تعلو حلو حس حس ما الكيس ولا هلي وحول السفارة ده ليبيا السفارة ده إيجيبت يا ألجيريا يا نيجيريا كونغو منطقة اللي من بستة تغير جرودن سكوار الله يقبضوا يي بي باتون وانتي وحبي يي هل السفارة ده كوحنا هذا ومنطقة أنا أنت منطقة أنا لا يسجل أحيانا وقت حس الحال لقد أنا مركي إنه سمايو إنه تلعب تعال يا قاضو waxba muuqa safari wuxuu tahay shirki oo tagay oo macna Umar Geela loo yeero wiildan la yiraahdo haaranta ugu dhuftay wiil yar oo reer gadaab ah oo abti loo yahay ba haaranta ugu dhuftay oo koofiyad xista isaga ba kasoo saaray inuu Umar Geela la waxay wasmaaxoonin gaadhigii sibuu raacay haddana xaqiiba laga culiyo xaqiiba tooyir waxa saay ugu dhaw inaad sheegto ma ahayn inaad talaabo qaado ah bal xuru inuu talaabo qaaday ah ma ahayn inuu wacdo waxa arkay kuwa oo shaqaraadis ah shaqaraadis baan ku jiraa social media ee madaxweynaha qaldan ku galay oo ku aamanan sabta in xil loo dhiibay doonaya waa shaqaraadis marka si ku aman madaxweynuhu si fiican buu yahay maashi buu ka sheegay war maxay shib inuu yahay ahayd marka halka inta soo halka imaan ba safarada la soo eriyo diyaaradiisa la joojiyo qaadkiisa la joojiyo diyaaradiisa kala tagay tuutale la joojiyo absolutely mutaqaada talaaba dag laga qaado wallahi wuu qoomayn lahaa isagoo saas lama uu xasan soo horfaysan lahaa laakiin ta xasan ku dhiran maayo waxaan mutaqaana galaya qodob kale oo aad muhiim u ah waxa way ku biirida uu inuu ku daray mutaqaana xasan uu inuu ku daray East Africa East Africa community East Africa corporate confederation baa ugu doontaa isku dowlad baa noqonaynaa Soomaaliya qodobkan iyo waxa sharciyeynaa wax ka bedelka dastuurka dastuurka 2012 kii waatii gudiga dastuurka la kala diray afar qodob baa la inta shir lagu qabtay London Roma oo sidee la tan dal talaan ugu gudoominayo oo inna ma taqaan laga hadlayo dastuurki Soomaalida oo 825 iskool boolis oo fadhiyo waa July 2012 kii ay inay asxiyaan ba xaqana waxa ka wada dood kale to qolanta mid baa la yiraahdaa asxiya kan hadda yaala iyaga kun waxbay kasoo bedeleen waa ka hadda xasan asxanayo waa kay wax kasoo bedeleen afar qodob xuduudaha si aan labadaad u sheegno NFD si aan u sheegno bay xuduudaha ee Soomaaliya meesha ay muqaddaska in laga dhigo dalkaas waxa la yeen la wadaagi karaan ama ay ka wada hadli karaan ya Soomaaliya Soomaali waqooyi konfir kaliya kuwaas in laga dirbal bal ninka ogaadeen ah ee ku dhahay qabrada dahare ee prime ministerka 15 milyan oo ogaadeena iyo Soomaalida kala to isku dar 30 milyan isku ah NFT iyo ogaadeen lama sheego tirada laakiin 30 milyan maanta kama yara 10 sano ka hor 20 sano ka hor 15 milyan lagu sheegi jiray ee baba taqaan oo prime minister ama ogolaaday Hamza ayaa ogolaaday oo nin ogaadeen dadka ogaadeen u badan 80% ogaadeenka buu ogolaaday in Soomaali ahayn intana ay Soomaali tahay xuduuda inay Soomaali ahayn ayuu ogolaaday ونحن وقاعدين تاريخنا بعد المدو بك اللي دونا وقاعدين عب سارن بر مدو وقاعدين سارن من نقطة أنت نك هو حلو أنصح يا إنه دي ذا بيه إنه كده قال ما بيه وحنا كل حجنا يا قدام كا مسق ماسقة بدحون مسق ماسقة بدم موسمي مسق ماسقة آه أبدا وحنا عادي هاي وحنا كده لعبة يا بركو بحتوي من صدح بقول أن اللي راه أو إكسبرينس أو بحتوني كشغاني وعدوا البلد أو فورمان فاف كويني تغاد الله قطوره كارك هل مرة يقطع صون قنينا صدق بقول أو سيمت كسب حي قلادي لأن يرى سيمت كسب حي مدحونا وقلادي وصوت برا جامعة دسي كسب حي بالوك سوي بدلي تاريخ الصومال وكي وح ما وحاكي سو قادني ناو كلاتو هنتدي البوبي هنتدي وزير كمالية دي إيه هرتو ورين في عبوها غون لا وكنا سو جدا بورمي بورمي رك في عرق ما لبعد دولة الصومري يوسف ربع أربع صومرتي بي أو قدميها بنك يقدر حايدو عررتي يا مركي اللي يروح عن هذيك الأول اللي قدي له يا بير بيلا يا صومري وأنا كي كش قي وحكن دين عفيس كني كش قي حتى رح بيلا أيوها بركة كنا مركو دي ذي وأتين شغال اللي جاري يوم مد مركي اللي جاري مد كلا اللوردي بي قبلنا اللي قدر أيه بركة مد حوينه
gaashaan dhigi wuxuu dhigay mid gabar ka qaba ee maaliyadi wuxuu dhigay mid gabar oo hadda siiyay ee dhaqaalihi kale wuxuu dhigay mid kaleeto xageer wuxuu dhigay madaxweynaha family business oo aad u xun oo aan laga sheekeyn karin xilalkii dawladda safaaradii oo hadda cali balcad loo diray oo lagu wada la wada khaarijinayo waxa aan inaba caadi ahayn baa socda marka tii ma taqaanaa murad frander islaamnikii ahaa maartay african unionka iyo dastuurka ka bedelka afartaa qodob baa ma taqaanaa loogu talagalay xasan dhinacan ud hore oo fuliso waa laway xasan dhinacan haddii tan la galo dee waxaan waa baxayaan waxaad noqonaysaa sawo xil baa noqonaysaa xaggaa laga xukaa madaxweyne kalaa leedahay haddii mataqaanaa baarlamaanka ter uu ku guulaystana hadda uu war caaradiis baa lagu ansixiyay war dastuurku waa in wada ogol waaye intaan amrad adarsaanti oo aada u badan oo ayna soo koobi karin etoobiya mid buu la galay etoobiya waxbaa la galay badaha yun kenya mid buu la galay uganda mid buu la galay egypt mid buu la galay ingiriiska mid buu la galay ciitaasay ka badan yihiin waxaasoo dhan waxa weeye dalkii soomaaliya ayay gadayaan marka waxaan kusoo gabagabaynayaa xasan wuxuu sameeyey khiyaano qaran oo aan inaba lasoo koobi karahayn waxaynu ku ammaanna garan mayno afartaa qodob ee aynu ku tilmaanay aynu ku ammaanay afartaa qodob waa arrin wanaagsan oo aynu nidhi waa wax wanaagsan laakiin rag hore ayaa kasoo shaqeeyey laakiin dee ugu dambeyntii creditiga isaga qaatay ee waan siinayna barooni haddii nin soo wado oo ka goolka iridiisa taagan uu u dhiibo dee kaasaa dhaliya sow maaha warinteeraa soo waday cidma dhahayso marka xasan credit baan ku siinaynaa laakiin halista uu soomaaliya geliyey baan inaba lasoo koobi karahay intaasaan kusoo gabagabaynayaa guushii aan leenahay iyo guuldaradii xasan bal aynu aragno ragga social media habardhow isa soo qadimi doona iyakoo socda oo dhihi doona waxaanaa la qabtay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaa bulshooyinka soomaaliyeed meel walba ay joogaan gaar ahaana geeska africa iyo magaalada bombaase lala socodsiinayaa in shirkadda caalamiga ee dhismaha guryaha wafemark property limid oo ka mid a shirkadaha ugu magac dheer dalka kenya gaar ahaana magaalada bombaase ay idiin diyaarisay guryo casri ah oo dhismahooda idin cajab gelinaya marka ay ishaadu qabato kuwaasoo ku yaala xaafadda yeli ee magaalada bombaase. shirkadda ayaa idiin haysa mashruucyo kala duwan sida mashruuca guriga casriga ee kasbin oo ah guri casri ah kana kooban 2 qol iyo qolka shaqaalaha ilaa 4 qol iyo qolka shaqaalaha. gurigan oo si casri ah loo dhisay lana jaanqaadaya dunida horumartay ayaa waxaad ka heli kartaa adeegyo soo jiidasho leh kuwaasoo ay ka mid yihiin swimpool, jim, meel lagu caweeyo oo ku taala dabaqa 20-aad kaasoo islamarkiiba ishaadu qabanayso badweynta india una jirta dhismaha wax ka yar 5 daqiiqo. adeegyada kale ee lagu diyaariyay gurigani waxaa ka mid ah meel ilmuhu ku ciyaaraan, security 24 saaca, backup generator. sidoo kale shirkadda wafemark property ayaa waxa ay ka wadaa xaafadda yeli magaalada mombaase guryo kale oo lagu magacaabo wafe christi residenty adigoo ka helaya 2 qol iyo qolka shaqaalaha, 3 qol iyo qolka shaqaalaha, 4 qol oo dublakis ah iyo 5 qol oo dublakis ah oo si casri ah loo dhisay loona diyaariyey. qalabka lagu dhisay guryahan ayay shirkaddu idinkaga keentay dalalka turkiga iyo masar. adeegyada kale ee gurigan wafe christi waxaa ka mid a 3 lift high speed, meel caruurta ay ku ciyaarto, jim, maqaaxi casri ah, swimpool isugu jira rag iyo dumar. haddaba xaafiiska shirkaddu wuxuu ku yaalaa chris blasa, dabaqa 6aad, linkis road, yeli mombaasa. wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda idinkaga muuqda.